السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقا oo labaalihii Fuad Yuusuf Cali waxa aan horta jeclaystay inaan ma aragtay idin duubo meesha aan seexdo waa suuliga baan garabsada habeen iyo dharaar salaada ku tukada caagadaha biyaha darkiisiin baa la ii soo dhuraa oo daaqad shabeega la iga soo dhiibaa suuliga darkiisiin waxa ka soo baxa kaneeco maxay ahaydeen baranbaro darxi jirinqaa daqsi baa habeen dharaar oo dhan ku haysanaya wallaahi waa nolol adag oo qof bini aadana loogu talagelin inuu ku noolaado xuquuqda bini'aadamnimada aynan dhigin caagadaa baan ku daboolay si aan ma aragteen xawayaanka ka soo baxaya aan iskaga qabto inkastoo ay haddana hareeraha ka soo baxaan laakiinse alxamdulilah walaabtaan maanta ay bishu tahay waxaan marayaa 2 bilood baan maanta ay ku dhowdahay anoo maxbuusahay oo laysoo qabtay iyo ku dhowaanaysa waxa aan jeclaystay shabaga daaqada laga soo dhiibo inaan tuso waa ka shabagaas weji ilbaabkii shabaga daaqadaa baa laga soo dhiibaa marka waxaan walaalahay u jeclahay inaan ma aragteen horta raggii aniga ma aragteen khaayimay ugu horeeya ninka walaalkay xaggaa ku bartay ee barkhad cali cudum la yiraahdo waan ku saamaxay walaal waan ku saamaxay waad ka dhibaataysan tahay dhibaato badan baa ku haysata waan ku saamaxay walaal anoo taa ka gudbaya ma aragteen waxaan horta walaal doonayaa inaan sheego aniga wallaahi dhib badan bay gaadhay walaal dhibtaa badan oo ma aragteen aan noqoto galoonkayga oo aniga laygu dambeysiyey oo qof kale laygu bedelay magaciisii ninka laygu bedelayna ma jecli inaan sheego magaciisa sababtaa waxa waa ilaahay baa wax bixiya waan ku samray waan iska ma aragteen shaqaysanayay haddana waxaa dhacday ma aragteen sidii iyadoo ay tahay inay ma aragteen diyaaraddii baa layga joojiyey marka diyaaradda waxaa lagu wadaa amba komodondo booq amba copiloot labadaba midba ma wadayn waan iska fadhiyay xerada haddii aan maalin saacad haddaan hafsaamo waa la xidhayay waa lagu xidhaa lay guurinayay xerada amba gaadh baa tahay 2 cisho ganaaxa marka waxaasoo dhan anoo dusha saaranaya ayaan haddana mushaarkaygii igu yimiday wallaahi mushaarkayga markuu igu yimiday waxay igu noqotay argagax bay igu noqotay bishii saddexaad 2019 bishii kowdeedii mushaarkii soo dhacay baan ka waayay banka kabacdi markaan ashkata tegay waxaan u tegay ninka ugu sarreeya xagga ciidanka security military oo ku shaqale waxyaalaha khilaafka waxaan ku yidhi colonel maxamed casawi baa la idhahdaa arrinkayga markuu maqlay wuxuu igu yidhi arrinkan wax dhici kara ma aha ciidanimadana kuma jirto sida darteed waxaan u yeedhaynaa ninka mushaarkaaga bedelay ee commando aadan abdiraxmaan sheer commando aadan abdiraxmaan sheer markii loo yeedhay wuxuu yidhi Fuad arrinkiisu waa arrin aniga baxsan waa isagiyo korneelka ka dhaxaysa ee korneelkiisa u tago soo baryo wallaahi baryo ilaahay baa laga hoos galay waxaan yidhi war marxaba waa ku samray ilaa ma aragteen waxaan soo gaadhnay bishii 8aad kowdeedii 2019 waxaa laga jaray kooraankii baa laga jaray aqalka waxaan yidhi bal u tag haddaba aqalka ugu tago maanta bay soo dhig oo cagaa qabso marka waxaan moodayay qof bini'aadan moodayay oo ma aragteen wanaagga aad samayso waxaan lahaa wuxuu masaxi colaadoo dhan masaxi markaan aqalkii ugu tegay waxaan ku yidhi walaalkii wixii dhacay way dhaceen isaamax baan doonaya inaad xaggayga ka ahatid adna xaggaa ka ahaado mishaarkaygana aad ii soo celisid sababtoo allaydhkii baa aqalka laga jaray waana buka wuxuu igu yidhi soco anaa ka soo fikiray waan eegaynaa dib dambe ma aragteen ilama hadin dib dambe laydhkii iguma soo celin waxa weeji tii dembi askari baan ahayd wax dembi haddaan yeesho markaan dembiga yeeshaba waa layga marayay heerkayga oo ganaax mishaarka waa laga goynaya wax walba lagu samaynaya haddaad dembi samaysid tii anigoo ku samraya waxaa dhacday marka in haddii toole bankigii isagana ganaax soo saaro sababtoo lacagihii ayuu waayey banku mushaarooyinkii waayey
ganaax buu soo saaray bil walba. ganaaxii lacagihii baa igu sii kordhay. waan u sheegay, waxaan ku yidhi war ganaax baa igu socdee mishaarkayga ii soo celi. marka isagu mishaarkayga wuxuu igu yidhi gacanta ka qaado oo askartaa la qaado oo saanka askarta hooseta gal oo nacam si karaamadii sharafta layga hadlayo oo haddii toolada nacam laygu tunto. marxabaan yidhi dee waan iska qaadan jiray wakaas, laakiin ganaaxa baan haddan u sheegay. ganaaxii baa laygu bixi waayey. haddii toole waxaan yidhi waxani wax aniga culayskii isaarnaa iyo shaqadii aan joogay, waxaan haddana dareemay noloshii kale caadiga ahayd ba inay culays kale saarantay. in ma aragtan ay tacliintii aynay jirin oo ubadkayga anigu aan habeenay dharaa la dadaalayo cashar u dhigay xaafadii. in caafimaadkii ubadkii ay iska bukoon karaanba, ilmihii shuban ku dhici karo, ilmihii kanaaca ku dhici karto, ilmihii shukunguyaa ku dhici karo. war bulsho iska wada waxaan arkay dhibaataysan oo taag daran oo caafimaad haysan oo tacliin haysan oo lacag haysan oo waxba haysan oo iskaga nool ma aragteen si darilah iskaga nool. waxaan yidhi haddaba sidan maxaa noogu wacan sidan waxaa noogu wacan waa aamusnaanta. haddii qof walba meesha uu joogo hadduu demisyon qoran lahaa amba uu qarxi lahaa dee wax unbaa isbedeli lahaa. laakiinse waxa weeye qof walba wuxuu ka fikirayaa cadowga isku jibin. cadowba ma jiraba. cadowga waxa weeye waa ragga talinaya weeye. ragga talinaya haddii runta loo sheego in la dilin, in argixis lagu noqon. laakiinse ragga haddii runta loo sheegi waayo oo qof walba meeshuu joogo asonivo uu odhan waayo war sababaa hadduu odhan waayo de one complice. maantana de waadiga arkaysiin meesha aan taagannahay. dadka soomaalida ayaa wallaahi muqdisho jooga ayaa naga nolol fiican oo markay na arkaan dadka reer Jabuuti inaan xanuunsanayna noo haysta buusbuuska qofku uu leeyahay iyo faqriga ka muuqata dadkeena. iska badaa markaad airport markaad kasoo dhaadhacdid ayaad arkaysaa rag xamaaliina oo dadka ka sadaqaysanaya. waana shaqaalo dhar bulooya xidhan yihiin. 10 euro 20 euro wixii loo tuuro ayay qaataan. laakiinse waa sharaf xumo weji. waa dal oo dad dalxiis ay marayaan oo dad shandadahooga guraya ma jiro. adweynaha airport shandadahaaga laga hor qaadayo lacag lagu weydiinayo. marka waa inagoon waxa dhibtaasi jirto. waana foolxumo weji. dalkeenu meel kama noolo. anigu waxaan leeyahay maanta 2 bilood buu ku dhowdahay. ilaahay baa wax dilay. war maanta telefoonkaas si aan ku helaba waan ku helay. si aan idinla hadlana intaana ilaahay saacadeeda dhammayn ayaan jeclaystay inaan runni sheego. war dalkani uu burburay. diin ma haysto, caafimaad ma haysto, tacliin ma haysto. dadku waxay ku nool yihiin darxumo, daranyo, cadaalad darro, dulmi, wax walba lagu nool yahay. anu waa runtan waan sheegay. anuu xabsiga ku jira weliba runtan niisi sheegay. ilaahay baa wax dilay kaalayoona dila. ilaahay baa wax dilay. haddaad wax dishiin kaalayo halkaa igu dhex imaado ani dila. sababtaa ma doonaysa inaad wax bedeshiin. waxa aad doonaysiin mar waliba ummadda inaad isku dirtiin, ummadda inaad khilaaf ka dhex dhaliseen. marka waxa aan leeyahay taasi halkaa markaan kaga gudbo. anu waan dhamaystay. aniga iga nixina wax rajoon xaggiina ka sugay ma jirto. laakiinse runta waan idin sheegaa amba dalkan wax ka bedela amba ma aragtaan amba wakaas. laakiinse shicibka reer Jabuuti waxaan u sheegayaa dulaysta inagaa isdulay walaalahayo. qofka walaalkiina maanta xabsi ku jirana idinka ay dartiin buu xabsi ugu jiraa moodinayn dowladdu waxa maaha idinka dartiin. idinku haddaad dibadda usoo baxdeen wax waliba waa hagaagi lahayd. qofka xabsiga ku jira ayaa hagaagi lahaa. xabsigan walaal cunto laguma cuno, nolol laguma noolo, daranyo iyo darxumaa lagu nool yahay. waa qof muslina waxaa halkaa ku dulman. idinkuna aad seexanaysiin aakhirana waan la weydiin. waxa aan la hadlayaa sheekh xuseen cali, cabdiraxmaan barkhad good, cabdilaahi nuux, dadka cabdiraxmaan bashiir. ilaahay baan idinku xawilay. haddaad ka hadli weydiin maanta arrinka Jabuuti haysata maaragteen bulshada reer Jabuuti. arrinka dadka xabsiga ku jira 500 iyo dhidhi bay yihiin 10 qof. haddii aad ka hadli weydiin ilaahay baan walaalahay nagu xawilay. taasi halkaa baan kaga gudbayaa. culummada siiba waa in laga hadlo. sheekh xuseen cali taa markaan xagga ka gudbo waxaan la hadlayaa faamilkayga. waxaan leeyahay awalwelina ooyina. sababta wax farxad leh qofkiina markuu qabto ku farxa, mushxarad sameeya. xabsi buu qof kale ugu ooyina. maxaa hedanay qofkaasi hadduu xaq ku dhinto mushxaradii sameeya. aniga ilaahay baan igu dhaarshay qofka ii soo ooya. aniga qofka walwala
ubadka iyo noloshan waxa maaragtay waa waxa u noolnahay waa ubadka. maanta ninka barjeenaya ee ubadkiisii tacliin haysan, een caafimaad haysan, ee reerkiisii nolol haysan, aakhiro waa la weydiin doonaa. marka war maanta waxaan leeyahay anigu waajibkaygaan gutay, waajibka saxaan gutay, waajib raganimalaan gutay, waajib aakhirana lagu faa'iidayo adduunyana lagu faa'iidayaan gutay. marka ooyinayay masxarada shicibka reer Jabuuti waxaan leeyahay ilaahay idin qabto. anu wax aan naga qarshay ma jirto. waxaan idin huri karayo oo dhanba waa idin horay, shaqadeedii baan idin furay si aan maanta wax u bedeli karno oo idinkana wax aad uga faa'iidaysan kartiin. sababtoo ah maanta faqri baad ku wada nooshihiin, 80% baad faqri ugu wada nooshihiin, shoomeerinimo iyo daranyo iyo darxumo. marka dadka waxaasoo dhanba inay wax iska bedelaan weeji. si ay waxaasoo dhan wax iska bedelaanna wax walba qacmihiinay ku jiraan. xabsi in laga cabsin, dhimashana inaan laga cabsin. wax maanta noloshaad ku jirtiin wax idinkaga daran ma jirto, wallaahi wax idinkaga daran ma jirto. marka anu waan iisoo ducaynayaa, ana iisoo duceeya. saacadda fideoga aad aragtiin wax dhib walba waan la kulmi doonaa, si walba waa lay geystay. alxamdulilah rabbilcaalamiin. jirkaygu waa u yar xanuunsanayaa. waa kaa walaal, wax alla waxaan idinka reeba ma jirto. alxamdulilah rabbilcaalamiin. jirkuna wada xanuunsanayaa. iisoo duceeya walaalayaal. wax dhib oon sheegan karaya ma jirto. laakiinse waxaan idin sheegay war cabsoonina walaalahayow, cabsoonina. tan aad ku jirtiin baa wallaahi idinkaga daran haddaad maanta xornimo ku hadashin. marka war waxaan doonaynaa maanta waa kalsooni, waa caafimaad, waa tacliin, waa nolosha oo dhib yaraata. kooraan noqoto, biyaa noqoto, kooraan soo gelistaa noqoto, dalkeennu dal bilicle noqda oo muulal leh oo diimis lahayn. waxaasoo dhan baan doonaynaa. dalkoo xisaab yeesha, kii ku furan wax xada la xisaabiyo, wax walba informatize laga dhigo, dhalinyarta adduunka loo wada yeedho. wixii informatig taqaanta kilaviis waa ku fasiil. islaanta casaamo joogta ee casaamaad maanta xeerka qoyska imanaysa maxkamadda usoo dhadhacaysa, waa inay maxkamad ka hesho cali sabiix. maxkamad waa inay ku taala tajuro ubuk. waa inaan meel walba laga helo district lagu samayn karo adresaas wax walba. waa inaan nolosha dhib yarayno. taana inaga baan samayn karayna walaalahayo. marka anigu waxaan leeyahay waan dhammaysta hadal. anugu haddii toole waxaan sugaya waa wadkayga iyo saacadda ilaahay dhammaystiro. idinkan waan iisoo duceynaya walaalayaal, ana iisoo duceeya. wassalaamu calaykum waraxmatullah.